Happiness in cidda ku shaqada leh hadday tahay wasaaradda gaashaandhigga i tarisa ciidadka xoogga dalka soomaaliyeed in baarlamaanku si xasloon uu mas-urudu ku jirto inuu ugu yeero waxna ka weydiiyo iyadoo aan la xagxaganayn amaan wax loo dhibayn ciidamada difaaca ku jiro ayaan dalbanayaa baarlamaanka oo amray in su-aalo ay weydiiyaan wasiirka gaashaandhigga soomaaliya master madaxa ayfuran doodii ugu kululayd oo maanta ay yeesheen xildhibaanada hubkii cabud waaqa oo xogo kale laga helay iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada wadanka ayaan saxibayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeyneh baarlamaanka soomaaliya ayaa amray in su-aalo ay weydiiyaan wasiirka difaaca soomaaliya master madaxa ayfuran oo eedo culus wajahaya isaga iyo wasaaraddiisa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay maanta muqdisho ayaa doodo xasaasiya ka yeeshay arrinta hubkii cabud waaqa dhowaan lagu <laughs> biliqesay waxaana intooda badan ay soo jeediyeen in ay u wacaan wasiirka difaaca soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo arrimaha hubka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah al-shabaab ee ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ay wadaansidoo ale xogaha waxa ay muujinayaan in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay si weynauga caroodeen arinta hubka cabudwaaq iyo sidoo kale boobka baasan ee halkaasi ka dhacay taas oo keenaysa in ay qasab tahay in arrimaha hubka wax liiska weydiiyo xildhibaano kala duwan ayaa goobta ka hadlay qaarkood waxay eedeen u jeediyeen wasiirka difaaca dowladda federaalk soomaaliya master cabduqaadir maxamed nuur jaca madaxa ee furan iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo mas-uuliyiin kale sidoo kale waxa uu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka madaxweyne diyaaradda kadig dhulka imow oo dadka la tasho xitaa dagaaladii way istaageen kaas oo ah eedeyntii ugu cuslayd ee xildhibaan u u jeediyo madaxweynaha soomaaliya xildhibaan acabdimaalik oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa isna yidri xukuumadu way dhimatay toban kun oo askar etoobiaana gobolka hiraana soo gashay dowladdu ma ka warqabtaa taas oo uu sheegay inay tahay arrin si weyn ee banaanka u keenaysa fadeexada dowladda iyo inay ku xadgudbayso dhammaanba xuquuqaadka iyo waxyaabaha ee dalkan soomaaliya muhiimkaay tahay in laga ogaado dhankiisa xildhibaan cabdo o ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa isna yidhi dowladda waxaan ka rabnaa inay qirato hubkal inay iyadu leedahay oo aan meel kale loo wadin taas ayuu sheegay inay tahay keliya meesha ay uga hari karaan dooda ah in ay xildhibaanada ee ka haraan arrintii cabudwaaq balse wuxuu sheegay xildhibaan cabdow in marka ay qirtaan madaxda sare ee dalka in hubkaas iyagu ay leeyihiin ay ka hari doonaan inta ka horeysa se looga baahan yahay qirasho madaxda iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda soomaaliya fadeexadu weyn ayuu dhaliyey hubkii dhowaan lagu bililqeystay degmada cabuduaaq taasoo kusoo aaday xilli xasaasi ah dalkana uu ku jiro marxalad dagaal dhan kale xildhibaan daahir amiin jesu ayaa isna yidhi wax kale kuma haysano marka aad hadlaysid xaqiiqda sheeg isagana waa diidan yahay ayuu yidhi madaxweynaha iyo dowladda ayuu ku eedeeyey in arrintaasi ka cagajiidayaan xildhibaan caashikoos ayaa isa iyadana tidhi xasaanada looma qaadan xilkana looma qaban in bulshada soomaaliyeed lagu dhibaateeyo annagana ma yeeli doono taas ayay tidhi oo ay ula jeedo in xildhibaano dowladda dhibaateynaya in ay golihii baarlamaanka soo xaadireen doodii xildhibaanada ee ku saabsanayd arrinta hubkii cabudwaaq ayaa meel xasaasi a maraysa waxayna u muuqataa in ay arrintan saameyn weyn ku yeelatay dhibaatooyinka taagan doodi kama taagna in ciidanka uu matalo haybadii iyo qabkii qaranka ee waxaa laysku hayaa waa siyaasada guracan ee lagu hogaamiyo waxaa kaloo la diidan yahay in la hodo garaamkooda iyo saadkooda la lunsado ayuu yidhi isagana xildhibaan xamasha ka warsame oo arrintaasi ka hadlay si qoto dheerna eedan ugu jeediyay dowladda madaxweyne xasan in fashil iyo sidoo kale ay dalka ku hogaamineyso dhibaatooyin xoogan oo dowladnimada soomaaliya saameyn ku yeelan kara dhinaca kale markala taagliistaago xaalada dooda xildhibaanada iyo arrintii cabudoaaq waxaa banaanka usoo bixaysa doodo kale oo sheegaya in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud weli ay xal u laadahay arrinta hubkii cabudoaaq isla markaana tari ay mar kale muujinayso in baarlamaankua weli aysan ka harin daba taagan yihiinna arinta hubkii cabuduaaq qasabna ay tahay in banaanka la keeno cid walbooo hubkaas wax ka lahayd ama wax ka ogeyd xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta doodii ugu xooganayd ku yeeshay xarinta baarlamaanka ee bila hargeysa waxaana ay dalbadeen u yeeridda wasiirka gaashaandhigga soomaaliya oo isaguo ay dul hoganayaan eadeemo xoogan oo la xiriira musumaasuqa ciidanka iyo in ay e dalka soomaaliya gacanta ugu jirin dowladda oo awooddii ciidanka la baburinayo ciidamo maleeshiya beledn la samaysanayo wasiir madaxa i furan hortegistiisa baarlamaanka waxa uu wajihi doonaa su-aalo kulul oo la xiriirta in uu marka hore sheego cidda iskale ukicabudu aq halka loo waday iyo ciidamada lagu hubeyn lahaa qoryahaasi taasoo noqon doonta su-aalo ka jawaabastuodo ay ku adkaan doonto wasiirka difaaca soomaaliya dhinaca kale mudaniyaasha qaarkood ayaa doodii ugu kululaa maanta golaha ka hor sheegay waxaana ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aadan madoobe in uu baarlamaankii afduubay islamarkaana xasaanadii xildhibaanka ay hoosu dhacweyn ku timid tan iyo markii guddoomiye uu noqday aadan madoobe iyagoo sheegay in ay tahay arrin qasab ah in xildhibaanku xasaanadiisu yeesho oo aan dood laga gelin taas oo ah midda keliya ee lagu wada shaqayn karo sida ay ku doodeen xildhibaanada qaarkood ee arrintan ka hadlay sidoo kale dooda xiisada cabudu'aaq iyo hubkii lagu biliqasa ayaa hadda meel xasaasiya maraysa xilli dhowaan dowlada federaalk soomaaliya ee ku eedeysay etoobiya in iyadu ka dambeyso hubkaas <muchas> soo galay xuduuda oo lagu carqaladeynayo amniga soomaaliya dooda xildhibaanada iyo sidoo kale xiisada cabudwaq ayaa weli ee doodee ka taagan tahay iyadoo la filayo in kulanka soo aadan ee xildhibaanada golaha shacabka loo yeeri doono wasiirka difaaca soomaaliya masar madaxay furan taasoo haddii ay dhacdo fadeexada weyyiina ku noqon doono dowlada madaxweyne xasan oo ilaa iyo hadda kujehwareersan maaraynta arrintii cabud waaq iyo fadeexada qaran ee halkaasi ka dhacday xuduudaha dalkeenna gacanta kuma jiraan oo intooda badan waxaa ay soo gala kana baxa xilligay doonaan ciidamada etoobiya oo kasoo tallaabay xuduud beenaadka taas oo ka dhigan in xuduudaheennu ay iska furan yihiin waxa la doona inay ka sameysan karaan shisheeyaha dalkeena dhibaatada weyna ku haya dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadaba weli kama heshiinin difaacidda xuduudaha iyo sida loogu hortegi karo damaca etoobiya ay ku doonayso in qaranimadeena ay ku naafayso madaxweyne xasan iyo dowladiisa dhaawac weyn oo qaranaya ku noqotay arrintii cabuduaaq ilaa iyo haddana ma jirto hadal mooye cid maxkamad lasoo taagay ama fulinta ballanqaadkii madaxweynahaay ahaa in lasoo xiro lana maxkamadeeyo cid walba oo ku lug lahayd hubkii dhowaan lagu qabtay degmada cabuduaaq ee galguduud saaxibayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka nabadgelyo